wacan oo wanaagsan daawadayaal mid walboo aada dunida ka joogtaan kusoo dhawaada xaaladihii ugu dambeeyey oo aan ku eegayno dagaalada qaraar ee ka soconaya waddanka ukrein iyado oo saacadihii lasoo dhaafayna ay duqeymo xoogle ka dhaceen gudaha dalka yukrein ayaa haddana waxaysi soo jiraya dagaalka dalka yukrein ka socda ee markaasi u dhaxeeya ciidamada ruushka iyo kuwa difaaca ku jira ee dowladda ukrein ka gadaal markii saldhig markaa ciidamada ukrein ay leeyihiin meel udhow uu ku dhacay mid ka mid ah gantaalada ay markaasi soo tuureen diyaaradaha dagaalka ee dowlada ruushka ayaa shan qof dilay halka sideed iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya wadanka ukrein weerarkaas ayaa waxa uu ka dhacay gobolka la yidhaahdo venetisia ayaa la sheegayaa in xaladiisu ay hadda tahay mid sidii hore yara dhaanta sidaasina waxaa laga soo xigtay saraakiil u dhalatay waddanka ukrein bamka ayaa ku dhacay waddo weyn oo u wa dhow saldhiga ayay tiri dowladda ukrein waxaana markaasi uu ahaa weerar kale oo xooggan iyadoo tan iyo horaantii bishana sida ay dowladda ukrein sheegtay konton qof oo oh, shacaba markaasi ciidamada ruushku ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey ee ay, ay bishan gudaheed ka geysteen sida la warinayo guud ahaan dalka ukrein waana tira aada u yar marka loo fiiriyo tiradii hore dowladda ruushku iyadoo ilaayo hadda duqaynta ay geysatayba si dhaba wgamaaanay hadlin waxaana ay ka mid tahay oo amaba ay tahay halka weerarku sida rasmiga ugu dhacay magaalo la yiraahdo karamatoriska oo ku taala dalka ukrein waxaa kaloo la werinayaa in xaalad bani aadantinimo aada u liidatahay ka jirto magaalooyinka ay weerarku ku hayaan ciidamada dowladda ukreen maria bolkisokow waxaa kaloo la werinayaa in haatan xitaa magaalooyinkaasi ka mid tahay magaalada la yiraahdo leviv oo saacadihii lasoo dhaafay dhibne u noqotay markaasi duqeymaha culus ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee xukuumadda moscow dowladda yukreine waxaa sheegtay in duqeymaha ay ciidamada yukrein ku dhacaya ee ka imaanaya dhinaca ruushka ay aad u kordheen iyadoo oo dhinaca kalena ay sii kordhayaan ballanqaadyada loo sameynayo markaasi ciidamada dowlada yukrein ee la xiriira in si weyn looga caawin doono iska dhicinta iska dhicinayaan ciidamada dowladda ruushka inkastaoo taase weli aanay si dhab ah oo markaasi loo fulin haddana waxaa la warinayaa in sidaa oo ay tahay ciidamada ukrein ku dadaalayaan ugu dambeyntii xakameynta duulaanka ka imaanaya ciidamada dowladda ruushka wasaaradda difaaca ee dowlada ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in goobo ay ku samaystaan militariga dawlada yukrein hubka ay mar kale duqeymo culus ay la beegsadeen waxaa kale oo sheegtay in goobahaasi loo adeegsanayay hubka kale ee reer galbeedka ama dalalka kale ee dibadda ka yimaada kuwaas oo lagu dhibaateynayay sida ay sheegtay dowlada dalka yukrein ciidamada xukuumadda kiyef iyadoo saacadba saacadda ka dambeyso ay xalada da dagaal ee ciidamada dalka yukrein iyo kuwa ruushka u dhaxeeya ay si weyna isi soo tarayaan ayey haddana duqaymahani ay dhaacayaan ciidamada ruushku waxa ay si joogtaa u garacaan magaalooyinka ku yeella dalka yukrein si gaara goobo bartilmaameed u ah iyagu oo markaasi si weyn ay u raadinayaan amaba xitaa ugu dambeyntii ay ku tuhmayaan xogo muhiima oo li xiriira dagaalka iyo cadowga yukrein ee gudahaasi ay kula dagaalamayaan kuwa ruushka shanta qof ee dhimatay laaiyo hadda xukuumadda kiyef maanay sheegin qaabka ay kala ahayeen laakiin keli waxaay caddeysay in ciidamada dowladda ruushku ay duqeymahaasi geysteen iyadoo oo magaalooyin kale oo ku yaalla dalka yukreinna ay sidoo kaleeto duqeymo adag wajahayaan afhayeenku xukuumadda krimlandka ama ruushka ayaa isaguna sheegayaa in had iyo jeraalaba ruashiya ay si adag u bar tilmaameedsan doonto goobu uu markaasi sheegayo in ciidamada ukrein ay ka soo weerarayaan kuwa ruashiya xaaladda dagaalka ukrein ayaa hadda u muuqda midba mid marka ka dambeysa ka sii daraya iyadoo oo haatan qaar ka mid a dalalka reer galbeedku ay dagaalada culus ee ruushka wadu darteed ay cunuqabateen kusoo rogeen dowlada yukrein waxaa sheegaysaa in dowladda ruushka ay gudaha yukreen ka geysatay gumaad aada u weyn iyadoo saacadba saacadda ka dambeysana magaalooyinka ku yaala yukreina ay dhibano u yihiin duqeymaha ka imaanaya ciidamada dowladda ruushka si kastoo ee ahaata xukuumadda yukreene waxaa sheegtay in ciidamadeedu ay hadda wixii ka dambeeya iyaguna ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan kuwa ruushka iyagoo sidoo kaletona helay hub ugu yimid dhinaca dibadda iyo sidoo kaleto kooxo kale oo niyad ahaan taageersan gobollada koonfurta iyo bariga dalka ukraina weli dagaaladiia ayaa sidoodii ugu soconaya sida weerarku a sheegayaan waxaa kaloo uu sheegayaa militariga ruushku in bartilmaameedyo kale oo culus ay beegsan doonaan ciidamada <imitra> yukreen ay cagta mariin doonaan taasina ay tahay sababta ay u joogaanba gudaha dalka yukrein duqeymihii adka ah ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay waxay u muuqanayaan kuwo lagu bartilmaameedsaday goobaha dadka rayidka ay u badan yihiin sidaa daraaddeedna aanay jirin askar u dhalatay dowladda ruushka oo weerarkaasi ay dhibaato kasoo gaartay sida ay sheegayaan xogaha muhiimka dowladda ruushka iyaduu ilaa iyo hadda si dhaba ugamaanay faaloon weerarka ka dhacay magaalada karamatorisk lairaahdo ee ku taalla dalka ukrein laakiin si guud moscow ayaa dagaal adag kaga jirta waxay ugu yeertay howlgalka gaarka ah ee ukrein ku sifeynayso dhinaca kalena mas-uuliyiin sare uga hadlay dowladda ruushka ayaa iyaguna meesha aan ka saarin in xabad joojin ay dhici karto iyo sidoo kaleeto in uuxunis fahama la gaari doono haddii labadarina ay si dhaba wada hadlaan iyadoo ukraina marka ay qasab tahay ogolaashaha dooniska waxa ay rabto xukuumadda moscow ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee dowladda ruushka ayaa sheegay inaanay jirin wax heshiisi ah oo ilaa iyo haatan ay gaareen yukrein iyo sidoo kaleto dalka ruusha laakiin dhoormara ayay isu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka yukrein ukreen iyo rushiya waxaana laga soo xigtay saraakiil ee markaa heshiiskaas ama wadahadallada lafrof iyo koleba waa wasiirada arrimaha dibadda e e ruushka iyo ukrein e kaagdhowa sheegayaan in haddaanay muuqan guulo la gaaray oo labada ilaa qusaysa laakiin waxaa taa beddelkeeda dhacaya sida la warinayo in markaasi weli ruushkuu duqeymaha sii wado waxaan uu doonayaa in dagaalka ka soconaya dalka yukreine uu guulo deg dega ka gaaro ka hor intaan la gaarin bartamaha bishamey markaasoo ay si weyn uga dabaaldegi doonaan ciidamada dowladda ruushka mid ka mid ah maalmaha ku weyn waana maalintii ay ciidamada ruushka ka adkaadeen ciidamadii naasiga ee dowlada jarmalka markaasi in ciidamada dowladda ruushku ay sii kubciyaan awooddooda si ay guul u gaaraan taasina xaalkeedu haddase diyaar ma aha inkastoo weli dalka ukrein uu dagaalka soconayo lama oga in xukuumadda ruushku ay soo afmeeri doonto amaba ay gebi ahaan gacanta ku dhigi doonto magaalooyinka ay hada go-domisa iyo in kale